إذن كسومالي لانو كودي بشا أفراد إسكتاقي البابكي كليه أوبانانا إذا مده هو انتاه مقالة الله سعانو تقوده إذا كسوغان وحنا إسلا ودادا سيو إرمانيتكو قبتين قاديد ساند ملتري سيدا أوشانكا كوبان يسيدا أو كلم حابيس دينا عكالي إذا مده أي قرادادا باريغا سولهو قاميان أيا داد ريدا أو عن مسكاح دودو فيوبين كو غبغبتاي قوده الله سعانو وحنا إشيغينين أي محابيس هيان warbixinteena inna waxa ay ku soo koobayna wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Sool tan iyo koodi bisha afraad oo ay ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland halka oo u banaanayd iska taageen ciidamada huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaano ayaa waxa ay gaarayaan guulo wax ku ool ah iyadoo ay dhinaca kalena awooddeedu sii dhiifayso aanayna waxba dhaafayn waqtigan haadirka labadii maalmood ee ugu dambeeyay ayaa wax qalalaasi ah iyo xasilooni darro ah ka jirin gudaha magaalada Laascaano inkastoo ay abaabul badan wadeen ciidamada ay garaadadu hoggaamiyeen hase yeeshee awooddiidii iyo dhiiftay iyo gaadiid military oo tiradiisu badan tahay oo maalintii hore lagala wareegay iyo sidoo kale khasaare baahsan oo ka gaaray iska horimaadkaasi ayaa waxa uu keenay in ay taali kari waayaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wadadii kaliya hayd u banaanayd inay kaliixiyaan وحنا ودادا سي اي كلا وريغين عيدا مدى سومالي لان سيدا سراكيل سرسري او كاتر ساني اي نو حقيشي اي شنگاري او ساند ملتري سيدا ايو سيدا او كلا محابيستو دي قدو منتا وقتigan لغو سمييي عيدا مدى مامول قوليت كبودلان او كسوغان مغالا دالله سعان وديگا او شار كلي هوان ايا وحا اي سود دكين اي ساقول اي سومالي لان كاقادو حسيلين تا قبل قصول dinaca kale ciidamada huwanta ah oo ay u muuqato inay awooday u run sheegtay oo aanay waxba dhaafayn ayaa soo qabqabtay dad aan maskaxdoodu fayoobayn oo shacab ah kuwaasi oo ay sheegeen magaalada Laascaano inay maraafiicda ku hagi jireen hase yeeshee markii baaris dheeraad la sameeyay waxa loo ogaaday in dadkan maskaxdoodu caafimaad qabin ba tanina waxay muujinaysaa fashilka iyo guuldarrada ku yimi ciidamada ay garaadadu hoggaamiyaan maadaama oo aanay waxba dhaafayn waqtigan haadirka waana tusaale kale oo ku cadeynaya in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay awood ku muqooniyeen oo waqtigan haadirka ah aanay iska horimaad marnaba ku wajihi karayn oo iska caabin karayn hase yeeshee ay meelahaasi ka faafinayaan warar waxba kama jiraan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لانتا اي تري فري او كو سهلية ان ستحت تشيري وغور ريا اي ادل عقد ريسو ان وح خدمة اهلقا قادم دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي